waxaanu halkan u fadhinaa inaynu heshiis aanu wada galno anagoo ah Premier Bank iyo kooxda ka ciyaarta heerka koobaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee wax ool ee xil ciyaareedka 2023 ee runtii muhiimadda aanu ka leenahay bangi ahaan in aanu ciyaaraha aanu qayb weyn ka noqono waxa weeyaan inaanu dhiirigelino dhalinyarta sidoo kale aan door ku yeelano isdhexgalka dhalinyarta iyo bulshada laftigeedaba Premier Bank runtii ma aha markii ugu horeysay ee aanu qayb ka noqono dhiirigelinta dhalinyarta iyo ciyaaraha in marar hore oo farabadan runtii in qayb weyn baanu ka ahayn oo koobabka qaar kood Premier Bank aan wana dhiganeey sida Super Cup oo kale in imkana si rasmi ah ayaan doonaynaa 2023 xil ciyaareedka socon doona in ay ku ciyaari doonaan maaliyadda Premier Bank anaguna aan garab iyo gaashaan u noqon doono kooxda oo nagu mateli doonta ciyaaraha waxaan halkan joognaa inaan qatra kala saxaxano sponsor shirkadda Premier Bank iyo teamka waxool sponsor kaasoo noqonaya 2023 inay kooxdu ku matasho magaca Premier Bank maaliyadeeda aad baan u soo dhaweynaa shirkadda waa markii labaad ee tiimka wasaaradda xanaanada oo xool ay ku ciyaaraan magaca shirkadda oo sponsor gareyso 2017 markii horeysay bay noqotay 2023 markii labaad bay noqotay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Premier Bank Premier Bank waan ognahay doorka ku leeyahay ciyaaraha iyo dhinac istaagga dhalinyarada iyo amadda xidhiidh ahaanba dhinac taagan yahay taasina waxa ku tusaysaa qofku inuu dee rabo inuu wax bulshadiisa ku celiyo ama waxa uu dee ganacsiga ku jira inuu dadna dibad ugu celiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa kulli kooxda waxoolna kooxa ugu taageerada badan ay ku jiraan insha allahna waxaan rajaynayaa inay magaca ay qaadatay insha allah meel fiican oo Premier Bank u qalmina gaadhsiin doonta hore waxay xiir baaga dhexeeyey waxooliyo Premier Bank laakiin rasmi ma ahayn wuxuu ahaa un garansaa inay uniformka xidhaan contract waxa weeyaan contractkii ugu horeeyey officially markaan yacni saan anigu aaminsanahay ee ay shirkad muasasad iyo kooxi kala saxato si rasmi ah way jireen dee shirkado badan oo uniform siin jiray laakiin rasmi contract sida legal ee dunida looga macaamilo macaamile ee la kala saxan iyo heshiis oo shirkada ku xidhan waa markii horeysay taasina waa horumar aad u weyn oo anigu hambalyeynaya Premier Bank iyo kooxda iyaguna ka aqbalay kana ajiibay inay sanadka 23-ka ay contract kala saxdaan waxaana rajaynayaa inaanay ku ekaanin 2023-ka ay noqoto xidhiidh iyo tacaawun iyo taqdiir jira oo waara waxa kalena leeyahay shirkadaha muasasada kalena inay kaga dadaan Premier Bank sidii u dhiirigelinayaan dhalinyarada oo iyaguna naadiyaasha kale ay iyana sponsor noqdaan waayo dhiirigelinta dhalinyarada muhiim weeye